duuliyow dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu amaanay inuu ku guuleystay inuu si degdeg ah u soo dejiyo diyaarad kadib markii uu arkay maska loo yaqaano kobraha oo ku hoos jira kursigiisa sida ay sheegtay warbaahinta guduhu Rodolphe Erasmus ayaa waday rakaab ka duulay magaalada Cape Town subaxnimadii Isniinta isagoo ku sii jeeday magaalada Nellisburg ee waqooyiga dalkaasi hase yeeshee waxa uu ku qasbanaaday inuu soo gaabiyo safarka kadib markii uu dareemay wax qabow oo jidhkiisa taabtay sida uu sheegay shabakada wararka ee Times Live markii aan bidixdeeda u soo jeestay oo aan hoos eegay waxaan arkay maska kobraha oo madaxa dib ugu celinaya kursigayga hoostiisa ayuu yiri Master Erasmus qaniyada kobraha ayaa qofka ku dili karta 30 daqiiqo gudahood gudoomiyaha duulista rayidka ee Koonfur Afrika ayaa Master Erasmus ku tilmaamay geesi sida ay ku warantay shabakada News duuliyaha ayaa sheegay inuu ka fikiray inuu u sheegay rakaabkiisa maska iyo in kale kadib markii uu arkay maska intii lagu guda jiray duulimaadka balse waxa uu sheegay inuu go'aansaday inaanu sheegin si aanu rakaabka argagax ugu abuurmin waxana uu ku guuleystay inuu si degdeg ah ugu soo dego welcome arbacadana ayaanu rajaynayaa inuu mar kale diyaaradda duuliyo Maxamed Muuse Abdullahi Maxamed Jeesto Gobanimo TV